iyagoo xusaya howlgal 10 sano ee ugu dambeeyay u halgamayay inay Soomaaliya hesho nabad iyo xasilooni ayaa howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM iyo ciidamada amaanka Soomaaliya waxay had iyo jeer isugu yimaadaan si ay u xusaan dhammaan nabad ilaaliyayaasha kuwii hore iyo kuwa dambe ee naftooda ku waayay mid ka mid ah howlgallada ugu adag ee qaaradda Afrika. On behalf of my president and the Somali people, anigoo matalaya madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan aqoonsanahay abaalka ciidamada geeriyooday hadday tahay Soomaalida iyo walaalaha Afrika ee noloshooda ku waayay qadiyadan 6 bishii Maars ee sanadkii 2007 ciidamadii ugu horeeyay ee AMISOM oo ka socday Uganda ayaa la geeyay Muqdisho 10 sano kadibna howlgalku wali waa u socdaa waxaana uu haatan ka kooban yahay 22,000 oo ciidamo AMISOM ah oo ka kala yimid Uganda, Kenya, Burundi, Ethiopia iyo Djibouti oo ay taageerayaan qayb rayid ah iyo 504 ciidamo boolis ah oo ka kala socda dalalka Nigeria, Ghana, Zambia, Uganda, Kenya iyo Sierra Leone. Sierra Leone ayaa sidoo kale howlgalka ku biirisay 850 askari inkastoo markii dambe ay dalkoodii dib ugu laabteen. Qaramada midoobay, guddiga midowga Afrika iyo midowga Yurub, hoggaamiyaasha caalamka, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka ayaa dhammaantood bogaadiyay doorka AMISOM ee ku aadan ilaalinta nabadda Soomaaliya. 10 sano la soo dhaafay, haddii aysan AMISOM arrintu intaa waa ka duwan lahayd. Marka waa inaan mahad celinno AMISOM iyo dadaalkii ay ka galeen inay dowladda difaacaan. In badanna waa dhinteen, in badanna waa dhaawacmeen. Marka mar walba inaan muujino runtii sacrifice-kii ay sameeyeen iyo naftooda inay u hureen inay dowladdan shaqeyso, ummadda shacabka Soomaaliyeed ay horumar gaarto. Waxaan aad ugu mahad celinnaa AMISOM booliska tababarka ay siiyeen. Waxaan aad ugu bognay qaabka aan wax u baranay iyo sida ay noo saacideen. Ma ilaabi doonaan dadka reer cadale walaalahooda AMISOM dadaalka ay u soo mareen dhulka dheer ay uga yimaadeen aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Mahadiyaa ka gaarto adeega nafurnimada iyo geesinimada leh ee ragga iyo haweenka AMISOM waan u mahadcelinayaa. Iyadoo ay yaryihiin imkaaniyaadku, iyadoo ay jiraan dad badan oo rajo xumo qaba, iyadoo ay jiraan dad badan oo aan rajo ka qabin AMISOM, haddana AMISOM waa guuleysatay. AMISOM muhiim ayay noo yihiin dhammaanteen. Waa inaan si wada jir ah u wada shaqeyno. Marka AMISOM door weyn ayay ciyaartay. AMISOM hawl wanaagsan ayay qabteen marka la eego heerka caqabadaha ee dalkan uu wajahayo iyo taakulaynta AMISOM ay heli kartay. Midowga Afrika waa urur muhiim ah, waa saaxiib qaali ah. Marka Afrikaanka ay midaysan yihiin, wax walba waa lagu guuleysan karaa. Maanta, howlgalku waxa uu indhaha ku hayaa mustaqbalka, balse dadkii ka shaqeynayay waxa weli ku hareereysan wixii ay soo mareen. Garoonkan diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle waxa uu ka mid yahay meelaha muhiimka ah ee isku xira koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo gobollada kale iyo caalamka intiisa kale. Iyadoo ay ugu wacan tahay joogitaanka AMISOM, waxa ay tani xusuus muuqaal ah inaga siinaysa muddada laga joogo tan iyo markii Al-Shabaab laga saaray caasimadda iyo degmooyinka ku dhowa. Kahor intuusan soo gaarin Muqdisho, howlgalka ay qaramada midoobay ansixisay waxaa wadooyinka Muqdisho ka qarxay dagaalo culus iyo colaado, kuwaasoo sababay burbur dhinaca kaabayaasha ah, afduubyo iyo khasaare xoogan oo soo gaaray dadka rayidka ahaa. Tani waxay ku qasabtay golaha nabadda iyo ammaanka ee midowga Afrika inay tallaabo ka qaadaan Al-Shabaab, isla markaana ay isku dayaan inay ilaaliyaan xarumaha dowladda federaalka ah, ayna furaan wadooyin si loo fududeeyo socodka gargaarka bini'aadanimada. Waa nala ku qasbay xaaladdan. Uma aanan imaan ujeeddo gaara oo aan lahayn. Haddii aanan iman lahayn, xaaladdu sidan waa ka darnaan lahayd. 5 sano ee ugu dambeysay, dagaalo culus ayaa mararka qaar dhacayay, balse AMISOM iyo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya marna ma aysan wiiqmin. Inkastoo ay jireen weeraro fulinimo ah oo ay fuliyeen cadowgu, ha yeeshee, waxa maanta aan ku aragna Soomaaliya ma ahan waxa ciidina filaysay. Today,
Somalia waxay leedahay dowlad shacabka Soomaaliyeed u soo celisay go'aan lahaanshaha. Dadka Soomaaliyeed maanta waxay haystaan fursad ay uga faa'iideystaan dowlad shaqeynaysa. Waxay awood u leeyihiin cadaaladda, waxbarashada, adeega caafimaad iyo in ay ku dhaqmaan diintooda una noolaadaan si sharaf leh. Al-Shabaab waa laga saaray magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Qatar weynna kuma hayaan dalka. Dadaalada caalamiga ah ee wax loogu qabanayo burcadbadeennimada waxay gacan ka geysteen xaqiijinta in muddo 5 sano ah aysan wax weeraro dhicin. But Amisom kaalin weyn bay dhinaca amniga ka ciyaarayaan. Haddii aysan joogi lahayn doorashooyinka dalka ka dhacay, ma aysan qabsoomi lahayn. The government, the transitional government, was living in Baidoa. Not in Mogadishu. Dawladdu waxay ku sugnayd Baydhabo, ma aysan joogin Muqdisho. Markii Amisom ay timid dawladda, waxa ay soo degtay xarunta madaxtooyada ee Muqdisho. Waxa ugu weyn ee ay Amisom qabatay waa dhismaha hay'adaha dawladda iyo bulshada, sida goobaha waxbarashada, isbitaalada, ceelasha iyo saldhigyada booliska. Amisom kaalin muhiim ah ayay ka ciyaartay xoreynta deegaano badan oo Soomaali ah. The creation of space. Abuurista goobo ay ku shaqeyn karaan midowga Yurub iyo beesha caalamka si loo taageero Soomaaliya. Dhabahantii waan idinku faanaa midowga Afrika haddii ay noqon lahayd kaalinta amni ee aad dalkan ka ciyaarteen oo suurtageliyey in howlgalka wax ka qabashada abaarta uu guuleysto, in la badbaadiyo dadkan iyo in fursad naloo siiyo howlaheena haddaan nahay shaqaalaha samafalka arrimaha bini'aadamnimada. Amisom door weyn ayay ka ciyaartay kobaca aqooneed iyo hagista ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee qaabilsan amniga. Saddex waddan baa joogta, Burundi, Ethiopia iyo Kenya. Aad baan uga wada shaqaynaa tiim baa magaalada maanta waa saad arkayseen amnigeed, habeenbarkii waa la socon karaa. Waan ka wada shaqaynaa arrintaasina meel fiican bay noo maraysa. Waxay ila tahay haddii aad isbarbar dhigto Muqdishada sanadkii 2012 iyo Muqdishada 2015 ama 2016, waad arkaysaa isbeddel weyn in uu jiro, sababta oo ah hadda noloshu waa ay soo laabanaysaa, qurba joog aad u badanna waa ay soo laabanayaan. Iyadoo taasi ka duuleysa, Amisom waxay qorsheynaysaa inay si tartiib tartiib ah mas-uuliyadda ammaanka ugu wareejiso ciidamada ammaanka ee Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya inay hantaan ammaanka dalkooda ka hor qorshaha ay Amisom dalka uga baxayso. Qorshaha ka bixista waa in la muujiyo in Soomaalidu ay la wareegi karaan mas-uuliyadda amni ee dalkooda. Waxaan sheegnay in 2018 la bilaabayo qorshaha ay ciidamada Amisom uga baxayaan Soomaaliya, iyadoo nidaamka ka bixistana sal ay u ahaan doonto qorshe cad. Waxaan ku guuleysanay nafurnimo aad u badan iyo go'aanka dowladaha ka tirsan midowga Afrika ay ku yaboohay ciidamada iyo booliiska. Laakiin waxaan u baahanahay inaan horay u soconno. Waxaan u baahanahay inaan xaqiijino in waddooyinka waaweyn ee sahayda ay amni yihiin. Waa inaan xaqiijinaa in caasimadaha dowlad goboleedyada aan gacanta ka geysanay samayntooda ay ammaan yihiin, islamarkaasina si habsami ah u shaqeynayaan. Waxaan u baahanahay inaan hubino in Soomaaliya iyo Soomaaliduba ay noqdaan barwaaqo oo farxad ku nool, kuna faana inay Soomaali yihiin. Weli ma aanan gaarin yoolkeenii ugu dambeeyey, laakiin sida cad waan gaaraynaa halkaas. Balse Amisom maalin un waa inay guurtaa oo ay baxdaa, sababtoo ah kani waa dhulkii Soomaalida. Soomaaliyana Soomaali baa iska leh. Taageeradiina waa muhiim xilligan, uma ahan oo keli ah dhismaha guusheenna ilaa iyo hadda, balse sidoo kale wax ka qabashada caqabadaha taagan iyo dhismaha horumarka aan wada samaynay. Howlgalka nabad ilaalinta ee ka socda Soomaaliya waxa uu ka mid yahay howlgalladii ugu dhimashada badnaa ee midowga Afrika uu ku lug yeesho, balse waa mid ka mid a kuwa uu ku dhaafto midowga Afrika. Sannad walba munaasabad bilada lagu guddoonsiinayo ayaa loo qabtaa dadka dhammaystay muddadii shaqada si qof waliba loo siiyo fursad uu dib ugu milicsado howlgalka.
balse xilli ay AMISOM ka baxayso Soomaaliya kani waa hawlgal aanay cidina ilaabi doonin. Sidaas darteed, AMISOM waxay dhammaan bahwadaagteeda uga mahadcelinaysaa inay ka dhigeen safarkani mid mudan halistii loo maray iyo dadaalkii lagu bixiyey.